السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمان أمدار يوكي وحن نوفر حدا أنا يوكوها الله يا أفكا قربتشوك رير يوكي إنا سود وينو لبدا فنان صومالي وقالي سن سنت كا صومالي ويك إنو شدي طونا نجمة عبد الناصر عيسى كاهين iyo walaalkay aan bulshada Cabdi Ilaahi Diiriye oo ka qayb gali doona barnaamijka Somali Week oo ay hormuud u tahay boqoradeena ambassador Ayaan Cashuur oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno markasta dalabkaan u diibano nooga soo jawaabta oo tan ugu dhahno fanaankaas aan u baahanahay hadaan reelandanahay Soomaalida ku dhaqanahay ay ina soo dhaweeyso runtii waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa fanaaniinta iyo cid kasta oo todobaadkii subaxnimo u soo kalaaday soo soo dhaweynayeen labadeena fanaan ee aad iyo aad u qaali ah de fanaaniin badan ayaa iyagu de kulay meelo fufug degan oo inaga soo gaari waayay sida walaashii Nimcad degan iyo fanaaniin kale oo iyaguna tiro badan oo safar qaarkood ay ku maqan yihiin oo iyaguna maanta inaga soo gaari waayay iyaguna wad mahadnaqayna reer London Somali Week markuu dhamaado dawaan iska garanaysaa kulay sanadka hore aan u sheegayo Hargeysa uma soconnade waxaan u soconaa halkan inuu joognaa oo malaynaya aad iyo aad waad maasatiin walaalkay hal hal kelmad baan siin doonaa de fanaaniintii Guuleed Ismaaciil bay nagala jooga Guuleed iyo xildhibaanadayda iyo walaalka xasan iyo roodo mustafa faawi waxa ku horeyn doona xasan ma kelmad assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan soomaaliya dunida meesha ka joogtaan halka maanta waxaanu joognaa soo dhaweyna walaashay najm nashaad iyo walaalkeen bulshaawi maanta kasoo qayb galaya soomaali week guys waxaan leenahay ku soo dhawaada london gacmo furan guys insha allah waqti fiican baan u qaadanaynaa inaga kan waan tusi doona waqti fiican insha allah markaas soo dhawaada boqol jeer aad baan dhammaantiin salaamaynaa waxaanu maanta nasiib u yeelanay waxaynu yimi fanaaniinteenii la jannadeenii dawaana nooli maxamed cabdillaahi diiri iyo xuseen bulshaawi macalinka iyo fanaanadeenii waxaan ku dhahay sanadka loo daba dhacayba najma cabdinaasir walaashay ciise waxaan leenahay welcome to london soo dhawaada howluhuna waa badan yihiin waa saasuna howlaha ku bilaabaynaa insha allah de welcome to london maad leenahay fanaaniinteenii qaaliga waxaan ku soo dhaweynayaa habarooda oo ku socota de iyada inoo matalaysa aqoonyanka Soomaali Week iyada inoo matalaysa barooda ku soo dhaweynaya salaamu calaykum dhamaantiin reer London iyo reer UK ba wan di salaamaya waxaan runtii aan ku soo dhaweynayaa Najma Nashaad iyo Bulshaawi waxaan ka wakiilahay Soomaali Week ayaan Maxamuud Qays oo wakiilatay saaka reer London oo reer UK aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa de waa inoo bilow kusoo dhawaaday dhammaan wadanka waa mahadsantiin idinku dhammaantiin allah de fanaaniintu ma badan yihiin walaashooda quruxsan ee garajiimka aad iyo aad bay salaamayaan dhammaantiin
bulshada Soomaali markasta joogtaan halkaan aan joogna waxa weeye Heathrow Airport London waxaan ku soo dhaweeyay Nashmashaad iyo DJ Bushawi on the beat waxaan leenahay soo dhawaada hata anuu deegay baan tiriyo waxaan iri boqorada fanka yimi beebaan u haystay ma Bushawi yara iyo Nashma bari ba timi maxaa baahi loo qabay waxaan noo bushaara ah bidhaantina weeyaan inta soo baxayseen waa idiin basaasnee horta wali kamaan kicin horta aynu joognana idinkaba bogiin iyo beerkiina yaallo bulshadiin baa tuman beledkiini hooyo iyo burco iyo harkaysiyo soo barwaaqo kuma jirin waxba boobi maayo badin maayo hadalkee britan u dhigayaa boorsadiina keeno baabuurka soo kara oo ku baabuurka Allah hada quruxsan de fanaaniintu way iska daba dhacayaan hadan haye aad baan salaam yaa nisba walaashay nisba iyo in waxa Bushawi musishanki weynaa welcome to London baan lay walaalo soo dhawaada dhamaan tiimba anoo halka isku ma fiicdin waan soo dhawayna nis suu la jiraa soo dhawayna fanaaniinta hal kalmadoodo mahanqa ayaan siinaya nojba najaad baan ku bilaabaya najba yar haye Bushawi بسك توبيا خبلاوا واي معلكا معلم بلشاوي عبد الله تيريه ايا خبلاويا ان ادي اد باد ومات سنتين اد باد السلام يا رير يو كي رير لندن شرف الذين كرام سيده وناغسن قروح بدل ليد نو سو دويسن وحا ابالا نوغا هينا عيد كاستو هاوشن خيل اسكا سارتي او ايغو هوريسو امباستريال عاشور يا كيد سومالي كلتشر اند ميوزك iyo id kasta intina halkan timi yaa inta baqaliinta behind the scenes ka shaqeynaysa dhamaantina aad baad baad sidii waan la joogay hayna suuad mushaad halkan ku baahan naqo aad iyo aad baa horta maasiin dhamaan asxaabta noot ma dhisaakay waxaan oran laaba walaalkii baa yiri laakiin halkan aniguna mar labaad iyo ama saddexaad waxaan la soo koobi kareen oo ilaahay ka soko ka shaqaysay inaan isku nimaadno ka shaqeeyeen sir ciise iyo ambassador ayaan canshuur waxaan inoo balana Soomaali week insha Allah dhamaan cameramanadeeda family-geyga asxaabteeda walaalahayaga fanaaniinteeda Paris-geyga wasbitoga aadiyad de waxaan maraynayaa soo dhawayntii sidaas ay naga tahay saaxiibadii maxamuud aba yaabay idil DJ Chesto ee roona naciiba نبغى نروح واتين باتي ان كاميرا ان في سامير ان يو ان التانتا لما انت بود ما سنتين دي عصب عاوي عصب غروح دي عيناوي وري عيناوي ورباهيتي لما انت بود ما سنتين انت انت معان او تي في تي هي نابتي دي وين دلنا هي لما انت بود ما سنتين اد بني سلام يا نكرا aadi aad baadi mad salaamaya waxaan halkan ku leeyahay walaalkeen Bushawi iyo walaashana Jumnashaad ku soo dhawaada magaalada magaaladiini weeyaan waa idin joognaa minanka minankiina waaye sii jooginta joogtirtiin waa idin mad salaamaya walaalada oo dowo dabta aan ku saare deesha deesha meesha deesha dakaca dakaca aan deelne oo masho aan deelne salaam aleekum dhamaantiin Soomaaliya dunida meesha ka joogtaan maanta waxaan u joognaa Heathrow Airport Terminal 2 aan maanta soo dhaweeyna walaashay Najmi Nashaad iyo walaalkeen Bulshawi waxaan u dhahayna ku soo dhawaada London gacmo furan waxaan oo yimaadeen in naga soo qayb galaan Somali Week inkuna waxaan u dhahayna ku soo dhawaada London gacmo furan xilli fiican baan u qaadanayna waqti fiican baan insha Allah u qaadin doonaa welcome to London walaalahay waan ku salaala ku soo gaaya qadarta sikinan saxaan ku samirta kula saaka